waxaan joognaa caawa waa 12 habeennimo iyo wax la jiro waaye iskooska soobe degmada hodan waaxda oktoobar sidaa arkaysaan laamiga waxaa caawa fiidkii kusoo burqaday amba soo fatahay bullaacad dad ay ku xiriiriyeen bullaacadaha dowladda hoose ayagoo ka cararaayo inay yacnii wax qarashaada ay ka baxaan sida caadiga boosameeradii caadiga ay ku xiriiriyeen wixiiyaa qarxay marka tubadi waxaa noola soo sheegay in ay laamiga soobe ilaa iyo dhanka c a d-da ay daadadkii saxaradii iyo wasakhdii ay gaareen annagoo howlo kale ku mashquulsanoo diyaargarowga iyo waraha iyo dhuugas ku samayna booyadaha iyo warbixintaana soo gaartay annaga iyo tiimka guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waaxda meeshiyaa nimid waxaan ku aragnaa sidaad u jeeddaan wax ceeba oo aan loo dulqaadan karin runtii markaan sii kuurgalna ambaa sii wareysana dadka deegaankan waxaa nooga sheegaba inay caada ka tahay oo abaartamentooyinkan iyo hoteelladan iyo magaalada inta badan degmada hodan inay ku wada xiriirsan yihiinba baybabkan oo saxarada runtii ay dhibaato tahay guddoomiyaha degmada hadalka iiga dambayn doono laakiin waxaan loo dulqaadan doonin waxaan rabnaa in digni u dirno dadka soomaaliyeed oo ganacsatada amba hoteellada leh amba isbitaalada leh ama jaamacadaha leh inay ceeb tahay in ambay xaaraan eeba tahayba wax ummadda ka dhexeeyo oo dowladda hoose iyo dowladda iyo canshuuraha canshuur dad masaakiina lagu bixiyo inaad adigu aad ku soo furto laamigan malaayiinta doolar lagu dhisay saxaro loogu talagalay inaad adiga ummadda aad ku dhibto loogu talagalay inaad adiga aad ka maarayso waa waqti dambaan joognaa waxaan rabnaa marka tan caawa waa xirnayoo hadda waa la xiray waa la taabeeyey shaqaalihii iyo wixii aan u dirnay kuwo kaleentoodna waa la sheegaa intaysan laamiga saan u wasaqayn ambayse soo fatahin aan ayagana shaqo ka qaban doonaa guddoomiyaha degmada aan ugu horkici doono meelo badana hadda caawa noola sheegay aadaa u maadsantihiin haddeer intaanan lagaa taabayn ambaan lagaa xirin ee dib kugu laaban wasaqda u samayso meelo loogu talagalaa jiray u samayso waana maadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu